golaha abwaanada Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si qiiro leh uga hadleen khilaafka xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya u dhaxeeya wasaaxafadeed golaha abwaanada Soomaaliya ay soo saareen ayaa ugu horreyntii waxa saxaafadu u akhriyay gudoomiyaha ku xigeenka golaha abwaanada Soomaaliya abwaan Hirsidhuh Maxamed warmurtiyeed ay soo saareen golaha abwaanada Soomaaliyeed aan wuxuuna ku bilaabanayaa sidan koow maadaama aan nahay ummad islaam ah in loo noqdo Allah duco iyo istighfaarna la badiyo Allah dambi dhaaf la weydiisto lana baryo si ay nooga haraan colka abaarta iyo khilaafaadka nadaashaday labo in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex bilowday dawladda dhexdeeda gaar ahaan hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta lagu xalliyo si sharcigu qabo lana joojiyo doodaha iyo dacaayadaha wax sii kala fogeyn kara saddex si loo helo baarlamaan awood u leh inuu la xisaabtamo hadba xukuumaddii jirta waa in meesha laga saaraa lana beddelaa qodobka xildhibaanka u fasaxaya inuu wasiir noqon karo afar sida aan la wada soconno dal waliba amnigiisa gudaha waxaa lagu qiimeeyaa hadba sida ay tahay cadaaladdiisa iyo garsoorkiisa haddaba si loo helo amni hagaagsan waa in la saxaa khilaafaadka jira waa in la saxaa qaladaadka ka jira dhinaca garsoorka shacabkana loo helo cadaalad ay ku kalsoonaan karaan shan dhinaca maamulka iyo shaqooyinka dawladda waxa aan ugu baaqaynaa dhinaca maamulka iyo shaqooyinka dawladda waxaan ku baaqaynaa in tixgelinta koowaad la siiyo dhalinyarada iyo waaya aragga ku sugan dalka gudihiisa ee aan lala soo ordin mar walba laba baasaboorle safaradiisu badan yihiin waxqabadkiisuna yar yahay lix in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo lagana daayo u yaboohsiga iyo behdilka iyadoo la heli karo mushaaradiisa iyo xuquuqdiisaba toddoba si loo helo xukuumad iyo dowlad tayeysan meeshana ay uga baxdo kaalmada kelmadda caanka noqotay ee dowlad xumey waxay dhaantaa dowlad la'aan ee ay shacabka Soomaaliyeed mar walba naftooda ku qalciyaan waa in la helo jawi iyo madal wada tashiyo ee shacabka iyo dowladdiisa si meesha looga saaro tuhunka iyo isumalaynta wax jira iyo waxa aan jirin intaba wabillaahi tawfiiq kulanka maanta ay ku yeesheen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho golaha abwaanada Soomaaliya ayaa waxaa halkaas laga soo jeediyay gabyo aad u qiiro badan oo gelgelay quruubtay dadkii halkaa ku sugnaa Soomaaliya dhohanay ummadan wax islaaminay dhallaankeedii cuntoy diigooda ku mayratoy alaada ku dhaashatoy dhismay qaran u lahaa dhaqaalihii horumarkii war ma wiil iyo gabar dhintiyo ma dhiigaan qubanayo ma dhaawac daadsanba Soomaaliya inooga dhiga wixii dhacay way dhaceen dhawaaqa Ilaahay iyo wax loo dhiga nabad la waa jiilaal raagay baa la yiri rakaad culus baa la yiri bulshada riiqantaa la yiri adduunyadu waa midaan dushooda mashquul ka tahay Allaah tirkeeda muday macnay ku salaysan tahay qofkii ka macaashi kara macluumaad bay sidaa makhluuqaad baa ku nool misana waa kala maqaam dadka ugu muuna weyn ismana ma ogaan karaan hadday kala maqan yihiin maqsuud ma ahaanayaan hadday kala maarmayaan marwiiseegeedii baa wadaa sumeeriyeen waxay magac leeyihiin amay meel gaarayaan intay isku milan yihiin mas-uul waxa looga dhigay caqliga maankooda galay inay wax ku maamulaan mashaakilka caalamka ku maareeyaa la yidhi shuruuc baa loo mulkiyey cadaalad ku meel marso xaq miisaamaa la yidhi xuduudana loo mitiri intaasina waa mamnuuc intaasina waa mabaax sannad ku macaasataan inaad mudataan cadaab iddii aad doorataan jidkaas baa loo maraa manhaajkaa loogu qoray reerkiisa bera soo martido halaag lala maagan yahay majarahoodaa lumee
سيدي ماموس كيو مصالح يدنتي مناسب كنوع هيد محبوط كوي نوع يمي انت تسمعين ستان حلو يا كلام يا ستان وانا اكون عامشان اسمها قليل يا هيد حتى دون عرير برتين انو باسوب متوحن مدي غاسا وطا طبعاً أبوانا دا الصوماليا وحا أيوغو باغين لبضرنا إن حالة دا سياسة دا دالك الصوماليا لقبوجيو سيبي يرادين شعبك الصوماليات أي نبطو دريمان عبدو هبادان عبد الرحمن ستار تي في مقدشو.